wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer maanta ku tagay xero ay ku tababaranayaan ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug taas oo ku taala duleedka magaalada. wasiirka ayaa tababarayaasha ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda ciidamada wuxuuna ugu deeqay 2 neef oo geel ah ciidamada tababarku u socdo. wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga xumaada ay yihiin qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo kuwaas oo dad badan ay ku waxyeeloobeen wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si wada jir looga shaqeeyo ammaanka guud ee dalka. ha u qaadanina booliisnimada la idin qorayaa inay tahay mushaar iyo shaqo kaliya. dalkan in la ilaaliyo oo la ilaashado rabaa wiilashiisa iyo gabdhihiisana ilaashan kara. waa ku faraxsanahay in taliska boolisku uu idin la bilaabay. waxa laalay wixii aan dhageysanayna oo naloo sheegana waa qaadaynaa. saaka waxaa la hadlay taliyihii booliska waa og yahay booqashadaydan wuxuu ballan qaaday horta kow inuu isgaarsiin idin hayo keenayana isgaarsiintii booliska. maadaama aan idin soo booqday waxaan kaloo anigu keenay 2 neef oo geel oo maanta iyo bari ah qadadiina waa xiran yihiin ayaguna. qodobka saddexaad oo codsaday taliyaha qaybta oo ahay taliyaha booliska Galmudug oo codsaday in 100 darees laga dhamaystirana waa dhamaystirayna. arrinta ku saabsan waxa idinka dhiman waxaan rajaynaynaa inaad noo soo qortaan noogu soo dhiibtaan taliya Cumar Yare asagaa noo keeni doona. waxaan kala shaqaynaynaa dawlad goboleedka Galmudug waxaan kala shaqaynaynaa booliska dhexe oo federaalka ah iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan cid walba inta ay ka qusayso. aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. shaqo adag baad haysaan. dib waxaan loo dhibsanin lama dheefsado. waddankan wiilashiisa iyo gabdhihiisa inay u shaqeeyaan oo hooyooyinkooda oo ilaaliyaan u baahan yihiin. uma baahna wiilkii inuu hooyadiisa isku qarxiyo sidii saaka ayaan darrada ahayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo. wax la aqbali kara maaha in wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa isku qarxiyo. waa inaan isu sheegnaa oo ka hornimaadna waa inaan geed dheer iyo geed gaabanba ku sheebnaa. wiilkii hooyadiisa nuujisay isku qarxiyo wax ka dhib badan oo ka falxun ma jiraan. dadkii iska qabalahay waa idinka iyo annaga aan iska qabanno. xeradan maanta uu booqday wasiirka arrimaha gudaha ayaa shalay waxaa kormeer ku tagay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug iyo kuwa ka socday booliiska Soomaaliya. maxamed maxamuud awaadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado.